madaxweyne ku xigeenka Jubaland oo ku sugan duleedka balad Xaawo ayaa si kulul uga hadlay xiisada maamulkaasi ka dhaxaysa dawladda federaalka gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka Gedo Sayid Aadan ayaa markii hore fariin u diray beesha caalamka isagoo ka dalbaday inay isha ku hayaan xaaladda Jubaland iyo dhibaato uu sheegay inay ku haysa dawladda sidoo kale waxa uu ku eedeeyay madaxda qaranka inay qalqal gelin amni burburin ay ku hayaan hay'adihii soo kobcay ee dowlad goboleedka Jubaland beesha caalamka waa inaad fiirsataan waxa ka socda Soomaaliya qarankii oo isburburinaya bal arka ciidamada Soomaaliya la isku dilayo bal arka hay'adihii soo kobcay oo la burburinayo waa in aad dib u eegtaan xaaladda socota rabitaan shakhsi ah yaa aragti xun oo aan shaqeynayn cawaaqib xuma ayay reebayaan waa in aadan gacan siinin ayuu yiri madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubaland Maxamuud Sayid Aadan ugu dambeynba waxa uu tilmaamay in mas-uuliyadda wixii dhibaato ah ee ka dhaca gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaanada Jubaland ay qaadayso dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo ay diiwaanka taariikhda loogu qori doono tan iyo wixii ka dambeeyay markii